qormadan waxaa qoray faadiyasiin xaj daahir oo ahaa agaasimihii hore ee hay-adda NISA iyo la taliyihii madaxweynihii hore ee soomaaliya maxamed cabdulaahi farmaajo. Waxa uu ku bilaabay sidan faalladan oo la oran jiray faadiyasiiniinta: toddobaadkii hore ayaa aan booqday Muqdisho, hooyo Soomaaliyeed ayaan ku yiri, mise u dhoweynaysaa dowladda iyo madaxweynaha? Waxay tiri, eedo, waxaan maqlay in madaxweynuhu uusan banna rabin oo uusan banna soo socon. Waxaa la yiri, cabdulaahi yuusuf xamar ma jecla, waa inuu meel kale dego ayuu rabaa. Sidaas awgeed, haddiiba uusan isagayna rabin, annagu sideen usoo dhoweynaa? Cabdulaahi yuusuf waxa uu dhammaatay 3 bilood oo uu dibad joog yahay. Waxaa la yaab leh, halkii uu kasoo cararay isagoo baxsad ah ayuu ku noqday isaga oo madaxweyne ah. Dhowr safar ayuu galay, laakiin waxay wada ahaayeen safarro dibad ah oo dalkii weli ma soo booqan, waxayna kala yihiin Itoobiya, Masar, Yeman iyo Sacuudi Arabiya. Dhammaantood wax la taaban karo kama keenin, hadday dhaqaale tahay, hadday taageero siyaasadeed tahay, iyo wixii lamida. Marka laga reebo madaxweynaha Yeman Cali Cabdulla Saalax oo ballan qaaday inuu wax la qaban doono iyo inuu kala hadlay madaxweynaha Maraykanka isagoo u sheegay in Cabdulaahi Yuusuf yahay ninkii wax ka qaban lahaa argagixisada Geeska Afrika. Xalay oo aan wareysi siiyey idaacadda Horn Afrika, waxaan u sheegay in madaxweynuhu uusan haysanin xiriirka wanaagsan ee wadamada Carabta. Iridda uu ka galayna waa Yeman. Sidaan ognahayna, Yeman waxay ka mid tahay wadamada dunida ugu faqiirsan. Waxaa dhici karta inuu waxtar siyaasadeed qabato, laakiin waxtar dhaqaale ma bixin karaan. Soomaaliyana maanta hanti lacag caddaan ah cash ayay u baahan tahay. Madaxda sare ee dowladda ayaa laga rabaa inay keenaan caqligii wax lagu fardaamin lahaa. Wadamada Carabtana la tuso wixii ay ku qanci lahaayeen. TV Carabeed ayaa la soo xiriiray wariyahooda oo jooga Nairobi isagoo ka wareysanayay xaaladda Soomaaliya. Kolkaas ayuu u sheegay in Nairobi ku sugan yihiin baarlamaankii, madaxweynihii, ra-iisul wasaarihii iyo dhammaan golihii wasiirada. Wariyihii joogay xarunta TV-ga ayaa inta yaabay yiri, waxaad ka sheekaynaysaa ummad jiritaan leh ma ahan. Markaasuu ugu jawaabay nabadgelyo xumo ayaa ka jirta Soomaaliya, sidaas ayay halkan u joogaan. Intuu qoslay ayuu ku yiri, waxaa dhaantay inay waddankooda ku dhex dhintaan intay dibadda joogi lahaayeen, waxaana hadalkii ku soo koobay kuwan ma istaahilaan in wararkooda dunida gaarsiin. Dowladdii la dhisay ha ahaato baqdin awgeed ama tala xumo awgeed, meel ay aada uma taqaan. Diblomaasi reer Galbeed ayaa yiri, Cabdulaahi Yuusuf waxa uu noo sheegi jiray inuu ka adkaan doono argagixisada haddii lagu taageero tartanka madaxtinimada, laakiin markii la doortay waxaa noo caddaatay in isagiiba uu ka baqayo argagixisadii oo uuba naftiisa ku aamini la'yahay inuu dego caasimadda Soomaaliya. Burhaanuddiin Rabbaani waa ninka lagu xasuusto marka lasoo qaadayo madaxweyne dibad joog ah. Rabbaani waxa uu ku wareegi jiray caasimadaha caalamka, waxaana uu ka qaybgeli jiray shirarka caalamiga ee dunidu waxay aqoonsanayd inuu yahay madaxweynaha sharciga ee Afghanistan, waxaana sabab u ahaa gudihii dalka oo lala wareegay ururkii Taaliban. Duniduna ma rabin inay aqoonsato dowladdaas diinta ku dhisay. Su-aasha isweydiinta leh waxay tahay, madaxweynaha lagama qabsan Soomaaliya oo xoog ugama soo bixin dalkiina, kuma jirto hal dowlad oo sida Taaliban oo kale ah oo wadanka xukunta, haddaba muxuu la aadi la'yahay Soomaaliya xitaa hal booqasho ugu tegi waayey? Cabdiqaasim dowladihii gudaha Soomaaliya ayuu ku dhistay, markuu safar dibadda uu soo baxayona caasimadda Soomaaliya ayuu kasoo dhoofay. Waxaa dunida oo dhan ku marayay baasaboor Soomaali ah, tala'aan baasaboor Soomaaliya ayaa aan aqoonsanayn ma booqanin inuu joogaba iska daayay. Wuxuu muuqday nin aysan dadka colaadii dhexe oolin, deegaanadana qaar booqan kara, caasimadana iska dhex joogi kara, yuusanba wada xukumine. Dibad jooga ayay dhaantay. Cabdulaahi Yuusuf waxa uu madaxweynenimada ka helay tartankii lagu galay dalka Kenya. Waxa kale oo yaab leh 1978-kii halkii uu ka yimid isagoo baasaboorkiisa la aqoonsan yahay ayuu maanta joogaa isagoo madaxweyne aan baasaboorkiisa la ictiraabsanayn. Dad badan ayaa leh, haddii Cabdulaahi garan waayey inuu dowladda Kenya ka codsado inay furaan baasaboorka Soomaaliya, waxa uu xalin doonaa dhibaatooyin waaweyn oo horyaalla. Waxaa laga rajo qabaa haddii dowladda Kenya madaxweynaha Soomaaliya si diblomaasi ah uga codsan lahaa inay suurtageli lahayd fasaxidda baasaboorka Soomaaliya. Baasaboorku waa astaanta sharafeed ee dalku leeyahay. In la mamnuuca baasaboorka Soomaaliya waa duulaankii ugu xumaa ee lagu qaaday bulshada Soomaalida, waxayna marag u tahay sida loo nacay ama loo tuuray dadka Soomaalida.
waxaa la filayay in cabdillaahi yuusuf uu dhibsan doono inuu noqdo madaxweynihii ugu horreeyay dunida ee baasaboor la'aan sheegta inuu dal madax ku yahay, waxaana ka mid noqon doontaa dhacdooyinka taariikhda ku geli doono. Dhisidii baarlamaanka Soomaalida kadib ayuu isagoo madaxweynaha Puntland ah u safray dalal dibadda. Wuxuu ku xadhibmay dalka Imaaraadka oo uu saacado badan ku xayirnaa garoonka Dubai, taasoo sabab u ahayd isagoo ku aaday waqtigii ay dowladda Imaaraadku soo saartay go'aankeedii ku aadanaa baasaboorka Soomaaliya. Waxaanu ka mid ahaa dadkii u cudur daaray oo lahaa hadda waxba kuma qaban karo maxaa yeelay isagu ma ahan madaxweyne Soomaaliyeed. Hawshaasna waxay taallaa dowlad Soomaaliyeed maanta. Si Cabdullaahi Yuusuf waa madaxweyne Soomaaliyeed looma hayo cudur daaraha oo sabab looga dhigi karo inuusan waxba ka qaban karin baasaboor la'aanta haysata madaxweynihii Soomaaliyeed oo ah isaga qudhis. Dowladda Kenya iyo dowlado kale oo carbeed ayaa mamnuucay baasaboorka Soomaaliga ah. Sababta ay go'aankaas u qaateen waa mid ku dhisan ilaalinta danahooda u gaarka ah, mana ahana wax qof walba u sharxi karaa. Waxaase la qudaraynayaa haddii dowladda Soomaaliya u sheegto waxa ku qanci karto inay ka noqonayso go'aankaas. Waxaan ka xumahay in madaxweynihii Soomaaliya uu baasaboor la'aan yahay, sida aan uga xumahay inuusan dalkii weli tegin oo uu yahay dibad jooga. Fahd Yasiin Xaaj Daahir ayaa qormadan nala wadaagay 17-kii Jaanuari sanadkii 2015 Nairobi.